tahay walaalayaal waa idin salaamay waxaan ku salaamaynaa magaca rabbigeena iyo badbaadiyeena ciise masiix soo dhawaada oo ku soo dhawaada jidka jannada waa anigoo ah shaani gaabo iyo ninkay shiin gaabo soo dhawaa shiino mahadsanid shaaniya rabbi ha ku barakeeyo walaalayaal waxaan idin wadnaa taxanihii ku saabsanaa qisooyinkii nebiyada ama sheekooyinkii nebiyada oo aan ka dhex tuseenno ciise masiix marka waxaan isla qaadan doonaa qisadii nebi ibraahim ama sheekadii nebi ibraahim oo aan ka dhex tuseenno haddana laga dhex arki doono ciise masiix marka waa mahadsan tihiin inaad mar walbana daawataan waxaan ka codsanaa inaad sheer garaysaan videogan subscribe-na ku sameeya youtube-keena jidka jannada iyo youtube-keena shaani iyo shiina gaabo waana ku mahadsan tihiin mar walba saa nagula soo xiriirtaan ama nagula socotaan baraha bulshada facebook-ga iyo youtube-yada meel kastaba rabbiga idin barakeeyo waa noo duceynayaa kadibna waxaan u gudagelaynaa sheekadii wanaagsaneed ee nebi ibraahim ducada aan bilowno aabo aabo quduus oo adaamaha dhammaanta iskale ku mahad celinaynaa waxaan kaa mahad celinaynaa waqtigan wanaagsan iyo arrintan wanaagsan ee haddaan samayn doono oo ah inaan baranno maarata kitaabkaa quduuska ah rabbiyow adaamaha dhammaanta iskale qof walbona dhegeysta rabbiyow ha dhegeysto ereygaaga hana maqlo hadalkaaga rabbi hana ku badbaado hana ku garto waxa adiga aa rabtid inaa uu garto rabbiyow adiga dhex shaqeeya qof walbaba rabbiyow intaas waxaan kugu baryaa magaca rabbigeena iyo badbaadiyaheena ciise masiix aamiin aamiin yaa waa mahadsantihiin walaalayaal waxaa weeyaan maxay qisadan oo qiso aad iyo aad u wanaagsan weyaan qisada nebi ibraahim laakiin waxaa laga dhex arkayaa ciise masiix annaga qisooyinka dhan kitaabka dhan waa silsilad wuu isku xiran yahay waxaan aaminsanaa towreedka oo ah axdigii hore axdiga cusub oo ah injiilka towreedka iyo sabuurka injiilka aaminsana waayo ereyga ilaahay annaga ma aaminsan inuu dhacay inuu waqtigiisa dhammaaday in la bedelo nebiga nebiga kale lagu bedelo ma aaminsan waayo ilaahay wuxuu yiri ereyadeeda ma dhammaan doona cirkii dhulka way dhammaan doona laakiin ereygeyga ma dhammaan doona weligiis wuu taagnaan doonaa marka haddana ciise masiixna wuxuu yiri aniga kitaabka dhanba aniga baa laiga hadla waayo waa isaga ereyga ilaah waa bilow iyo dhammaad weyaan waxaan idinka dhex tuseynaa marka uun ka dhex arkaynaa markaan kasii sheekeynayna qisadii nebi ibraahim iyo sida uu ciise masiix meeshaas uu ilaahay nooga tusaayey sawirkii nooga tusaayey waay wax fiir hadda da aniga aan kutuso sawirka shiin hadduu meeshaan joogin oo kale sawirkiisa daan kutuso oon ku dhaho sawirka ninkayga waa kanaa waa sawirkiisa waa arkaysaa waa garan kartaa dadka waa ka aqoon kartaa hadhow markaa aragtid markuu ku imaa lakiin markaan ku dhow uu ku hor joogaa waa kanaa way kasii fiican tahay laakiin marka hore waxay ahayd sawir ahaan ayaa loo arkaay oo waxay ahayd tusaale ahaan waxay ahayd matalaad ahaan waxay ahayd waxa imaanaa ilaah uu wax yar naga sii dhex tusay darashad adoo wax ka arkaya camaleed laakiin hadda markuu ciise masiix imaaday weji ka weji ayaan u aragnay waay marka qisadu way dhacday marka ibraahim aan gelinaa sheekadii nebi ibraahim marka qiso wanaagsan waa aad u fiican oona laga dhex garan karo rabbi ciise masiix sida hadda shaanibi ay sheegtay kitaabka quduuska ciise masiix oo nala hadlaaya ayaa wuxuu laftigii yiri qoraalada iyo qoreynada dhanba anay iga wada hadlaayaan marka anaga markaan akhrinayna kitaabka quduuskaana waxaan ku fiirinaa indhaha ah inaan ku aragno anan ka dhex aragno ciise masiix aan ka dhex aragno badbaadiyaha koonka marka mar walba oon akhrinayna waan ognahay in qisadani ama sheekooyinkan ay ku saabsan yihiin ciise masiix ku saabsan yihiin imaashihiisa uu iman doono markuu imaadana waa arrin kale aad u wanaagsan marka yoxana cutubka shanaad aayad 39 ka bilaabaya intaanan usii gudagelin qisadii rabbi ciise masiix sida uu dadka u leeyahay uu u sheegaa markuu dunida joogay qoreynka ayaad baadhaan waayo waxaad u malaynaysaan inaad nolosha weligeeda ah ka helaysaan waana aniga waana iyaga kuwa ii marag furaaya aniga uu leeyahay qoraalka ayaa u marag furaaya ciise masiix qoraal walba aakhrisid oo kitaabka quduusa ku yaalo wuxuu u marag furaaya ciise masiix marka ciise masiixna isagoo jir wata ayuu dunida imaaday waqti dheer kadib marka nebiyadana ay joogeen ka hor marka rabbigaa mahadleh oo hadda aan soo qaadan doono qisadii nebi ibraahim oo caan ah oo dad badan aad u yaqaanaan ibraahim oo ahaa nin xaq ah intuusan xaq noqonin ka hor kuu ahaan ka sheekeynaynaa markuu xaqa noqday oo rabbiga u imaaday iyo sidii maaragtay rabbi u wada socdeen oo rabbigana saaxiib ula noqday iyo badbaadada habka ay ku timaado iyo astaanta laftigeeda aan ka raadinayna iyo tusaalaha iyo sawirka aan ka dhex raadinayna ciise masiix aan ka raadinayna intaa idinku wada sheegaynaa kulligeedaba anagoo aayada soo qaadanayna kadibna aan ka sheekeynayno sheekada sida ay tahay ha marka ibraahim qisadiisa haddii aan gadaal ugu noqono horta marka ugu horeyso waxaa ka akhrisan kartaan waxa weeyaan bilowgay cutubka 20aad ilaa 25 wuxuu ka sheekeynaa ibraahim qisadiisu ka sheekeynaa wuxuu ka sheekeynaa ku ahaa iyo wuxuu ahaa intaan loo yeerin un rabbiga u yeerin ka hor uu ka sheekeynaa marka waxaa waaye ibraahim noloshiisii markaan ka hadalno ibraahim wuxuu ahaa farcankii shaam
شام بحوية سيد أبسترسيمو وعمقته وإبريه إرمي كركس أبلاو أدون كأذن حاومركو إله السمي فرعن كودي نوح ما هذا كبعد محيط فرعن كي وحوية شام وحدال نوح نوح ويلش يسميت كم دويان سلح لي بيلو ميت كم دويان كاس فرعن كي سويان محيط إبراهيم وحون أهانين محيط العقله أو إله كم نستي وحول بسي فمل وحوكر إش العقل رقال في عن له هايان حاس أيو قبي مكيلو يرا ربي يرا سو وين أو نو وين أو حاسل لكن المر دلين واي لبدو دب المم إيه دلكرن حاس كيس وحمد دلين بالير أسيغن وحمد دلين حاس كم وحمد دلين يا كقرن كتابك مرك وقت إس إذا محيد وقت للمذي بكبحين لكن أنت لين يراي وحمد دلنا على قوة إله وحمسين مرك قصة ودي أيه وحير ماش السلق الشيء قصي هايان مرك خير كاسو كإمادة فيلم كشام وكإمادة فرعن كشام بوها وحونها فيلم لجعله العقل لكن دت كيسة ما إسن هين دت إله أمسن ما هين وحي هين دت سنبيع عبده وقت إذا سو حبدنا إلى هذا بنته سنبيع ذي وحسابنا مرك فيلم وحقول الشيء والسنبيع ذي وحس لقى عبده لكن إله با إسقدرت أو إير إسقنا وركس إله هو مقلق وثير وايكنا بقص إله دت كمقص باي adigu ku yara anigu yara qofal buu yara laakin waa inaad lahna waa kana ilaahay oo marku noo yero marka shiino hadaan u aqri duucidi ibraahim sida loogu yaray bilowgi ana 12 qow ila 3 rabbigu wuxuu ibraahim ku yiri ka tag wadankaaga iyo xigaalkaaga iyo reerka aabahaaba oo dalka aan ku tusi doono u kac amiin oo qurun weyn baan ka dhigi doona oo waan ku barakeyn doona magacaagana waan weynayn doona oo waxaad noqon doontaa barako oo waan ku barake waan barakeyn doona kuwa ku duceeya kan ku habaarana waan habaari doona oo qabiilooyinka dhulka oo dhamuna adigay kugu barakoobi doonaan ilaahay ibraahim wuu adeecay ibraahim ilaah wuu adeecay ilaahay ibraahim wuu adeecay ilaahay warkiisu maqla sasba waxa loogu yeeraaba saaxiibka ilaah ya shaani waxa riikada aan meeshan waxaan kula fi waxaan fiirinayaa ayadaha ha muqaalka ee u muuqato maartay sida anaga Soomaali hadaan nahay dad badan shaani waxa yiraahadaan diintii aabaha iyo awooga iyo adeerka maxaa ugu tageysa oo u rumaysanaysa ciis masiix iyo maarta kristaanta masiixid maxaa rumaysanaysa marka waran ibraahim iyo xaalad ibraahim ilaahay wuxuu ku leeyahay ka tag familkaaga ka tag qabiilkaaga ka tag qorun ehelkaaga ka tag dadkaaga dhan waayo wuxuu aaminsanaa ilaahay qalad ayaa aaminsanaa anaga saas waxa wuxuu leeyahay qofka Soomaaliga oo qasab ku ma hooyada aabaha wuxuu aaminsan yihiin ka soo tag waayo anaga ba hooyada aabaha wuxuu aaminsan waan ka tagna waayo ilaahay ayaa noo yeeray wuxuu yiri ka soo tag wiir u kale runta diil helo ilaahay aheshid isaga ayaa wuxuu balan qaadaya in uu magacaaga kor u qaadaya oo barakeenayo oo qurun weyn nin fiira aan united si waxba dhalin oo dadka waxa dhalin madhalays dadka waayeel waay waxa ma dhalin madhalays waay ilaahay laakin wuxuu leeyahay intaan ku barakee ayaan qurun weyn ka dhigi doonaa qabiilada adduunka dhan ya qabiilada adduunka dhan adigaan kuugu barakeyn doonaa farcankaaga wada noqon doonaa magacaagana waa murweyn doonaa kor u qaadi doonaa wax kasta qof kasta ku duceeyeen oo barake ku barkeen oo barkeysmi doona ki isku day inuu maarto ku habaarana waan habaari doona ilaah ba habaari doona marka adigana hada ka soo tagtid mugdiga ku jirta ama ilaahayda qald ku aaminaysid ama ahdaad waxba aaminsanayn oo iska soo tagtid waxa way hooyada aba waxa aaminsanayd ka soo tagtid waxa way ilaah hada raacid isaga ilaahayna kor ayuu ku qaaday sidaas oo kale ku qaaday wuu ku barakeeyay anaga laftigeena waa aragnay rabbiga wuu na barakeeyay wuu na barakeeyay ilaahay idinkana waxaan leenahay hadii aad maqashaan codka ilaah oo idin leeyahay waxyaabahan ma aha waxyaabaha saxda ee kasoo taga ilaah hadalkiisa maqla ilaah wuu ku barakeeyay doonaa wuu ku murweyn doonaa waxa waaye qurun weyn ayuu ka dhigi doonaa wuu ku sharfi doonaa ilaah bilow ma aha ilaah balantiisana waa waaye majibiyo hadii balantaas uu qaaday ibraahim anagana waa aragnaa balantaas taas anaga inoo tahay marka haddii ay ku muuqato marka qarkood inaad aragtid inaadan in rumaysadka uu yahay wax qaldan ka soo tag ee rumayso erayga ilaah erayga ilaah qaado erayga ilaah waa ciis masiix oo la rumaysto isaga wuxuu ku noqonayaa barako isaga wuxuu ku noqonayaa badbaado isaga wuxuu ku noqonayaa jidkii dhabta ahaa marka tusaalahan ugu fiican ibraahim loo soo yeeray waxa waaye anagana loo yeeray dadkeena haddii jooga soomaalida loo yeeray wax lee ka soo taga ka soo taga mugdiga iftiin kaalaya ana idin barakeynaya marka ibraahim wuxuu sameeyay warkii wuu maqlay adna waxa la rabaa walaalow inaad warkii aad maqasho oo aad ka soo tagto mugdiga ama waxyaabaha qaldan oo ilaah u timaadin shaani haddaan u akhrisid bilowgii 2:14 waxay akhrinaa waxaan akhrinaynaa sida ibraahim uu rumaystay rabbiga hadalkiisana uu qaatay sax waxa ku qoran markaas ibraahim ibraahim wuu tagay ilaah tagu yir asan wuu tagay ka war muu dhihin meel aan aqoonno ma aadayo wadan aan lahayn ha igeen
وتجي سيدي ربي كويري لودنا وراعي والنبي لود قوني على وجهك شكل دون أدو إلى رالك دي لكن هاد قصة سو مقصص لكن مدام أو أدر أو أها ويلك أو أدرك أو أها بوها إبراهيم شن إيه تبا وحلا شن إيه تدبات السنوات بوجر مركز إذا شن تدبات السنوات بوجر مركو هران كتجي أو إبراهيم نوح وكحستي نكتس ساري إيه لوت أو أها ويلك ولالكيس ويلك ولالكيس أدر ويهاي إيه حول هودي أي أورسدان أوردن iyo dadkii ay haaraan ka heleen oo dhan dadkii iyagana Ilaahay aamino waa warkiisa raacay kolkaas ay u kiceen dalkii Kanaan oo wixii yimaadeen dalkii Kanaan Abrahamna dalkii buu dhex maray ilaa meeshii la oran jiray Shekem iyo tan iyo geedkii Mero marqaatigaasna reer Kanaan dalkay joogeen oo Ilaah ba Abraham u muuqday oo ku yiri dalkan farcankaagan siin doona kolkaas meeshaas meel ala bari uga dhigay rabbiga ugu muuqday ilaahay uu muuqday isaga ilaahay baa muuqday oo la hadlay markii horena warkiisu maqlay wuxuu ka xaystay wiilku adeerku ahaa iyo xaaskiisi isagoo 70 shin jir ah iyo intii maqashay oo dhan inta raacday oo dhan oo ka maarmi kartay sanabyada buka sanabyada sa ilaahay uu wadaa muqtay caabudaan fimirkiisa dhan uu ka tagay isaga ilaahu kii meesha suugay wuxuu yiri dhulkan ayaan ku siinaya farcankaagana siinaa bal ka soo qaad adiga oo farcan lahayn ilmo bal lahayn see farcan u ku yeelnaysa muka shakin mo dhayn see aniga farcan aan ku leeyahay wuu rumaystay rumaysad ayuu xaq ku noqday ninkan rumaysad ayuu rabbiga maxay ahaatay Ibrahim uu ku yiri maxay ahaatay uu wala socdaa oo ku yeelay warkiisa dhan uu ku barakoobay isagii farcankiisaba marka anaga farcankiisa aan hadda Ibrahim farcankiisa aan hay qisada ibraahim waxa muuqday lagu leeyahay rabbiga ayaa muuqday ciise masiix meeshan uu joogaa kama maqan dad waxay dhahaan adduunka taa la sameeyay koor ciise masiix intuu jiro waa arki doontaan meeshu jiray kitaabka daa akhrisan billow iyo dhamaada daa akhrisan waa arki doontaan sax marka balno akhrisiin aayadaha ku xigo oo maaragtay ya billow haya intan akhrin koor waa inaan sheegnaa maartu waxyaabaha kale ku sii xigay meeshaas shaaniya ilaahu wuxuu yiri wiil baan ku siinayaa baaliye ibraahim si oo farcan uu u yeesho markaas asagii isaara saa sheegtay ma arte ilmo ma lahayn dad waaweyn way ahaayeen sanadkiisna wala soo sheegay marka ilmo maysan haysanin wuxuu u maleeynaa ilmo dhana saara iyo ibraahim oo daa baa wixii isiraahdeen ilaah uu idin balan qaaday ilmo dhana siiyay laakiin ilmo ma muuqdan marka waxa la joogtay xagaar oo uu ahay u shaqeynaysa shaqaale uu ahayd marka wixii islahaayeen ma garanayo kulli qaabka tana laga yaabaa in ilmaha ay dhal doonto waa to ayaga ay sameysteen waa isugu waayeen balanqaadkii ilaah waa ilaah wuxuu rabay mucjiso inuu ka dhex sameeyo ayuu rabay nimco inuu ku imaado rabay waa nimco waxa la yiraahdaa waxaad mutaysana oo shaqaysanin oodan awoodin oo ilaah uu ku siiyay ilaah wuxuu rabay inuu u namceeyo laakiin ayaka hadii aanu u siiyay laakiin way isugu kiri waayeen markaas Ibraahim iyo maartay Hagar ay cunug dhaleen cunugaas ay dhaleen waxa la dhahaa Ismaaciil oo taqaaniin oo nimco marka sidaas uu ku imaaday si qalad ayuu ku imaaday waayo gif ayuu ku imaaday lagu ma taligalay inuu imaado laakiin ilaah wuxuu rabay inuu u namceeyo oo wiilkii asaga u talagalay oo farcankii Ibraahim qaadi lahaa inuu imaado ayay ahayd laakiin way sugu waayeen Ibraahim iyo Saara wiilkii balanqaadka ma aheyn sasa marka bilowgii aayada 15 ee cutub 15 aayada 4 ilaa 5 waxa leedahay oo bal eeg erigi rabbiga ayaa u yimid isaga oo leh ninkanu kuma dhaxli doono waxa waa Ismaaciil laakiin waxa ku dhaxli doona wiil aad dhali doontid kala iman doona oo kii nimcada ahaa ayaa iman doona oo dibadu u soo baxay oo ku yiri bal samada fiiri rabbiga soo saaray dibadu samada fiiri oo xidigaha tiri haddii aad tirin kartid oo wuxuu ku yiri sida oo kala farcankaagu ahaan doona ya mustaqbalka ilaah ha waxa wayan maxayta ilaah ayaa balan u qaadaya wuxuu leeyahay bal cirka fiir xidigaha ayaa tirin karo hadii habeenkii lagu soo bixiyo xidigahaas oo kala farcankaaga ka dhigdoon qof aan waxba haysan u ahaa halkaas wiil nagu dhalay oo Ismaaciil dhaho oo xaaskiisa u guursay tir gabadhaan kala guursay ilaah ma dhihin naagtaas kala guursay ilaah wuxuu yiri hal nin hal naag kaliya ha isguursadaan aadam iyo xaawa kaliya isku imaadeen marka taas waxay qaladka ay galeen
لكن محيه إله قسمها بلقاتك ولو صوص على ولو كان قوة الجلاء وفرعن كاجا نقول دهنا وإسحاق إسحاق مركل اللويان مركل أنا آخرنا بلوج لحيت من شنو حاققر شنو تمن لحوا حاققرن وربيجو وربيجا ورمستي إله تاس وح وتري حق نما فير إله وح شيء قاعد لن أيو رمستي رمستك وحويا وح وين أيا الوهلا ده أنا رمست الحين وح أهلي الملح حد فير هادو شينا إدهما أنت كريسمس كان هديد قروح بدنا نكون سوق قضايا أنا وآمن أنا كي بقول كي بقول إنه إيه سوق قضايا هديد دس بالإلهي إرك لول كسمي كبر هادو كله حسن كسينا يا هادو الم للين حتى المو كسين كرا هادو وايلو بقول كنت نجري حتى المو على الكرتا وحواي ميركل ومعجزة كل الكرتا أودي لها كل الكرتا مرك إسق إله ورمست رمست كيس درت سأي وحلوق تري إنه حقي هاي وإلهي إنه كسي بركي واي إله ورمست لما دهين إله و ما أنت هبين ما له وحقه بناي وسوم يجري والسلاذ يجري وح بدن وبيحنا صدق وبيحنا عمل كيس في عن أيو إلهي وجون حرس تلام لهن رميست أيو ننحق الأويال ورميست أذيك إنه حلاها ربكلي إنه رميست توبت كنت رميست مركا ويلكي هراء وحقها إسماعيل ما نهين كي تحلك لها وحقها متقلتك إماضي ويسوق وين بلنقاتك إله إن معديس لكن أول حنكو شيءنا وحنكو آخرنا إسحاق إذا الشيء سدوا كو إماضي كديمنو حنعرف دهنا وحيابه كلو كسيدن به عطب كلا باتنا يكواد بلوجي أيده كو إله لبو حليهن وربي وسارة وصبغض وصبغض سدوا يري أو ربي وسارة وسارة ويالي سدوا كل حلاي أو سارة نوي ورئيستي أو إبراهيم ويل بأول شيء السجوا دا وين وحينا أهيد وقتي إلى كلا حدلي السجا ووقتي إلى أبلن قاضي أي إماتي إن سارة أو دقة صح وإبراهيم أو دقة وحلي هذا إبراهيم وحوق عمك سبقل سنة سارة وحاي هذا ملنا سعاشن سنة مركب بالكورن تتساس هو وين أو ساس وربي له معجزة إن اعتماده معجزة وحواي وح أو مارتي عدم فيلين وناس إن يكون إمادة نمعه إن اعتماده وحسن أودين أو إكرين أو إسمين كرين الله سمعه وقف دقة يوقف كل الدمر أو دقه أو ما أرته المرة لي مركا إله أساس أوربي إنه كنا إله اللي معادي وسي بلنقاتك وفلي ويلكن وين لين مركز إبراهيم وحسمي ويلكي سأيو حوتو بري هرت قصيد وين أرتهاي وحد عادي إن محيه إسحاق محيه هجر إنه يكون سقف على سي سارة مركا عنو قد الشيء مرن بلاودي وإله اللي ككحي قبدا ولكحي ماشي وكتكتي إسماعيل إيه وابحان إيه هو يدي سهجر والغي إريه ماشي لكن إله وحو بلن قاضي إساقن إنو بركين دونو وقصة ساري دونو بقرتوي لكن وحو يري كمت إيه دونو النبي وراه النبي ياشي فرعان كوذي وحان كيكينا وراه إسحاق إسحاق أيا أهو دهي كان دورتي مركو حدا إسحاق إنو إلهي محيات إنو إبراهيم إنو براي إن إله العابدو إيه إلهي محيات إركي دوك سمي يهوي ويران إلهي قاس أو أنا هن صنب يوح العابد يقف مال جوجو لكن إلهي قاس حق العابد مركو حيو براي سيد إلهي لو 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 عابدو سيد إلهي لوجو إما هذا سيد ما أرتقف كي جلانو كله إن إلهي لوجو بحي قربان أو مهد علينا ماله أسمه وحول ماشنا قربان أو كبحينا قربان تكبحين جرين مركو حدا على مركو سيد إنه إلهي تجابي سيد الفترس إبراهيم أو هل كويل كن حايه سيد مركز أي إلهي تجابين دونا إيدو نقط سايت سالة مسيح إيمان دون إلهي ويل كيس كلي مرد دوني أصدر دون أو نور لمن دون مركب تجابي ذي شيء نو أقرأ أيدها إبليس بلو قلواتين اللبا أيدها كو إلى اللبا أو واحد عذي وقت وحيالها سكذب إن إله تجابي إبراهيم أو كوير إبراهيم أو إسنا وحوكير واعي كنا مركاسو كوير حدك كحي ويل كاغا كل جيس كان عد جعش هاي أو إسحاق أو أكع دلك موريا أو هالكاس إساقا سيدا على باري لقوبو كدول بحي بوراها مدود أو آن كو شيغ دونا صح يا واركنا شاني يا ها مركو هرا وحان ربا إنا أفيري شاني أوحير ويل كاغا كلية أو عجعشهاي إي بحي باليليها واتجابي ونكسن هلو دنبان وارك دون تان إله لفتي يسا كان وجعليها أو كلية إنو نوبحين دونا مركا أو أرورتي هرا إبراهيم كعي أو وحو كوريستي وحو كوريستي دمير كيسي أو وحو كحيستي لابا كميد دالي يرديسي إيو ويل كيسي إسحاق قريهينا قريهينا على باريغا لغوبة وو جاح جاحي ونا كعي أو وحو تغي ماشي إله وشاغي معلنتي سدحاد أيو إبراهيم إيسي كورو تاغي
markaasuu meeshii oo ka fog arkay Ibraahina wuxuu ragisii dhalinyarada ahaa ku yiri idinkuna halkan dameerka la jooga aniga iyo wiilkana halkan halko baanu tageyna oo Ilaah ku soo caabudeyna dabadeedna waanu idin waadin soo noqoneyna sa balfiri wiilkiisii loo balan qaaday isagu waayeel uu dhalay xitaa markii loo balan qaaday intay sugu waayeen 25 sano kadib ayay dhalan Isxaaq intay sugu waayeen ayay gabadhii shaqaalada u aroosisay Saara u aroosisay Nabi Ibraahim u aroosisay sasa Ismaaciil ku dhashay kadib 25 sano dhalan kii ayaa waxa la wiilkan kaliya ugu jecshay wiilkiisa kaliya waay kii kale hadana uu ka tagay naagtii labada naagood is dagaalay ilaa wuxuu dhaa ka bixi meesha ka eray halkiisa xaasin baa u soo hartay halka cunugu adduunka ugu jecel waayelnimada ku dhalay farcankaaga dhanna wuxuu yiri adiga maxay tahay sida xidigahaasan ka dhigaya halkii wiilku ka naxay ayuu ilaa bixi bixi alaleh tijaaba lagu sameeyay wa si akhrinaa bilow 26-28 Ibraahina wuxuu qaaday qoryihii alabariga lagubo oo wuxuu saaray wiilkiisa Isxaaq isna wuxuu gacantiisa ku qaaday dabkii iyo mindidii markaasay labadoodiiba israaceen Isxaaqna waa la hadlay aabihiis Ibraahim oo wuxuu yiri aabow isna wuxuu ku yiri waa ay kan wiilkaygiyo markaasuu ku yiri bal eeg waa kuwan dabkii iyo qoryihii laakiin samee wankii alabariga la gubo loo bixin lahaa Ibraahimna wuxuu yiri Ilaah qudhiisa keeni doona wankii alabariga la gubo loo bixin lahaa wiilkaygiyo saas daraadeed labadoodiiba waa israaceen waxaan meesha laga akhrinayaa waxa waa rumaysad isaga wuxuu kalsoon Ilaahayga asagoo waayeel iyo naagtiisa ma dhaleysa la yiri cunugaasiyey maxay tahay intaas sano kadib 100 sano markay jireen oo markuu ballan qaaday markii 25 sano sugay wuxuu aaminsan yahay haduu maanta Ilaah baa keeni doona markuu leeyahay haduu dhintana wuxuu ogyahay inuu Ilaah wiil kale siin karo ama uu soo noolayn karo kalsooni uu Ilaah ku qabo intaas ay la egtahay darteed ayuu u kaxiyay meesha uu sameeyay meesha uu saaray markii sii wada oo waxay yiraahdeen oo waxay yimaadeen meeshii Ilaah isaga u sheegay Ibraahina meeshaasuu ka dhisay meeshii alabariga qorihiina uu hagaajiyay markaasuu xiray wiilkiisa Isxaaq oo meeshii alabariga saaray qorihii dushooda Ibraahin gacantiisii buu fidiyay oo mindidii buu u qaaday inuu wiilkiisii dilo markaasay malaa'igtii Rabbiga samada ugu yeedhay isaga oo waxay tiri oo waxay ku tiri Ibraahimow kolkaas uu yiri waa ay kan markaasay ku tiri gacantaada ha saarin wiilka waxbana ha ku sameynin waayo hadda waan garanayaa inaad Ilaah ka cabsatid maxaa yeelay igama aadan lax jeclaysan wiilkaaga kaasoo ahaa wiilkaaga keligiis ah markaasaa Ibraahim dhiisi kor u qaaday kor u taagay oo wuxuu fiiriyey oo wuxuu dabadiisa ku arkay wan geesaha kayn kula jira markaasaa Ibraahim tagay oo wankii soo kaxeeyey oo wuxuu ku bixiyey alabare guban meeshii wiilkiisa amen booski wiilkiisa Ilaahay wuxuu keenay bedel qeyr qab wuu ogaa inuu haduu xitaa wiilkaas uu Ilaahay u qalo inuu Ilaahay soo noolayn karo ama wiilkal siin doono kitaabka daano akhri Imraaniyada ayaa waxa ku qoran yahay Ibraahim waxa ku qoran 17-19 aayadaha aanu akhrinaa waxa ku qoran Ibraahim korkii la jirabay rumaysad buu Isxaaq alebari ahaan ugu bixiyay kii ballamada aqbalay ayaa wuxuu bixiyay wiilkiisa kaliya inkastoo lagu yiri kuwa Isxaaq ka farcama ayaa farcankaaga loogu yeeri doonaa wuxuu ku tiriyay in Ilaah ka kicin karo xataa kuwa dhintay oo sida misaal oo kale ayuu isagii ugula hadlay kuwa dhintay inuu ka kicin karo ayuu ogaa oo dhimashada kasoo kicin karo nacam hadda waxa weeyaan annaga Ilaahay waxa weeyaan waa lagu tijaabi wiilkaaga kaliya oo ugu jecesha oo farcankaaga noqon lahaa ayaa lagu dilbo kasoo xoog yahay Ilaahay inuu muxeeto booskiisa keeni karo ama uu ka kicin karo xaq sasaa looga dhigay annagana waxa weeye Ilaahay wuxuu noo soo diray ereygiisa quduuska uu ogyahay haduu noo dhinto inuu dhimashada ka saar kicin karo waa markuu Ciise Masiix leeyahay nafteyda aniga amar ayaan haystaa aan ku bixiyo iyo amar aan ku soo cishto wiilkiisa ugu jeclaa Ilaah ayuu jannada ka soo diray booskan waxaa la wadaa tusaale weeyaan waxaa loo sheegayaa Ibraahim
هذيك حد سانة سبيس ويركا وجعلت إيجو ملح جعلسن بالفيري وانو كوبت بادي نفكنا كي لكن أنيقا أيا ويركي كين دونا أو كانو وحي قطهاي مسال أيا وإهد وحي قطهاي مصور أيا قطها ووحا إيمان دا قرشاه إلهي إنو تساس إن مرقو نسوع إلنا ومدر نسوع إلنا سي مارتي سند والبا حالنا في قلي جرين دنبي قلوا عفيو dadka dhan dunida jooga dambiga si hal mar loo dhaafaal raba hal qof inuu u dhintay wiilkiiga adduunka ugu jecelahay idinka malax jecelaysana wiir isaga idin soo diraya si maaragtay kulli wixii isaga rumaysto dhan ee badbaado doona sidii ibraahim uu rumaystay wiilkiisa uu rumaysteen ilaahay ee aaminsanaa inuu isaga keeni doono qoryihii waa la arkay dabkin waa la arkay laakiin aaway sadaqadi sidaas oo kale waa dambigeena waa aragnaa xumaanta waa aragnaa dhibka waa aragnaa aaw badbaadada badbaadada waa ciise masiix sumaashin amen yes shaniye waxa waa ibraahim oo aha aabihi iyo wiilki isxaq aha aabahna jannada iyo wiilki ciise masiix aha wiilkan ibraahim uu wato isxaq aha shaniye markii meesha la saaray muu hadlin waxba kama uusan dhihin shib oo iska shubaa oo diyaar u aha ha anagana waxa leh ciise masiix nafsadiisi ma la jecelaysan laakin anaga aawadeen ayaa loo dhaawacay oo loo cantoofay oo loo garaacay in anaga qurbaan uu noqdo صح marka waran marka astaantaas ay leedahay ee sheekada nabi ibraahim waxa waa waxay astaan u sii ahayd ama tusaale u sii ahayd ciis masiix oo dunida iimaana wuxuu ilaah sameyn doona anaga aabaheena rumaysadka ad waa ibraahim ibraahim wuxuu ku rumay wax ku noqday rumaysad oo rumaystay ilaah oo rumaystay warkiisina aqbalay oo adeecay ilaah wuxuu leeyahay aabihiina ibraahim iga ma uusan la jecelaysan wiilkiisa inuu anaga i bixiyo anna wiilkayga aan jeclahay idinka malax jeclaysanaya waan idin siiyey haddaba ogaada anigoo sidan idinkaga lax jeclaysana wiilkayga haddaan idin siiyey wixii ugu wanaagsanaa miyaa idinka ceshanaya waxyaabaha kaloo dhan waa ilaahas wanaagsan marka oo aabaheena uu soo tijaabiyey aabaheena uu ku soo guulaystay tijaabadee annagana waxa waa isana tijaa waxa waa wuxuu na siiyey wiilkiisa uu leeyahay anna igu tijaabiy idinkana wiilkayga rumaysta badbaado ayaa helaysaane waa liibaanaysaane waa guuleysanaysaan marka in la rumaysta ciise masiix anaga faa'iidana u jirtaa bini'aadamka faa'iido ugu jirtaa waa badbaado helaan shaane waa run aniga hadda waxaan wax yar soo xasuustay markuu ilaahay leeyahay aayadihii hore loo soo akhriyay ma rabo inaan ku sii noqdo waqti aan noo saamixaynin waxa wuxuu leeyahay ilaahay farcankaaga waxaan ka dhigayaa isxaaq amiin ismaaciilna wuu dhalay laakiin kama dhihin farcankaaga isaga noqonaya muu dhihin wuxuu yiri farcankaaga waxa waaye isxaaq iyo intii ku aaminto o dhan isxaaq nabiyada dhanna waxaydhan waxay ka imaadeen isxaaq waxaa leh ibraahim isxaaq iyo yacquubaa lahaa yacquubaa wadadhalay farcankii isaga unbay noqdeen nebi kale oo ka imaada meel kale ma jiro mana aaminsan kitaabka quduuska kuma qorno ilaahayna wuxuu yiri qoladaas kuwa habaaro habaarkiigan ku ridi doonaa kuwa u duceeyana ducadeedan ku ridi doonaa ani waxaan aaminsana soomaaliya meel kasta soomaaliya meel walbay joogto walaalayaalo u duceeya israa'iil u duceeya yuhuudda u duceeya meesha nebiyada dhan ka imaadeen ibraahim farcankiisa waa u duceeya masiixiyiinta u duceeya qolo kasta idinkana waa barkoobaysaan lakiin haddaa habaarta idinkana habaarkoo idinku dhaca marka ka toobad keena hana la aqbalo marka ayada ugudastaamaha quruxda badan ee hadda aan ka sameyna halkan waxaan kusoo gogoyneynaa aayadaha yuxaana cutubkiisa saddexaad aayadaha 16:36 ilaah intuu dunida jeceyl u qabay ayuu siiyey wiilkiisa keliya oo dhashay in mid kastoo isaga rumaysta uusan lumin laakiinse ulahaado nolosha weligeeda oshiinu aydan kalena noo akhro ugu dambeysa kii wiilka rumaysta wuxuu lahaan doonaa wuxuu leeyahay nolosha weligeeda ah kii aan wiilka rumaysta nolosha ma arki doono laakiin carada ilaah baa ku taala marka rumaysadka ciise masiix la rumaysto waxaa lagu helaya badbaada lagu helayaa asagana loo keena oo u imaadayba wax waayo nolosiyey dambidhaafdambidhaafanolosiy ha dambidhaafana loo siiya qof kasto isaga rumaysta waxaa la dhahay dembigeena keliya umuun dhimana laleeyay dembiga dunida dhan ayuu u dhintay marka saas weyaan aamina walaalayaal qalbiga ka rumaysta afkana ka qirta ciise masiix toobad keena lanala soo xiriira waa mahadsantihiin daawashaana daawateen waxaan ka codsanaynaa inaad sheergareysaan videogan subscribena ku sameeya youtubekeena jidka jannada subscribe ku sameeya youtubekeena shaani ishiina gaabo waana mahadsantihiin saa mar walbana daawataan iyo saanala socotaan saaxiibadeena wanaagsan rabbiga ha idin barakeeyo waa idin jecelnahay ogaada waxaan shaani ka codsanaa inay duc naga soo gagoyso rabbiyo ilaahay waxaan kaaga mahadinaya cashirka quruxda badana meeshaan ka dhacay rabbiyo waxaana tustay sida ibraahim wiilkiisa uuna kaaga lax jeclaysan kuugu dhiiba inaa adigana wiilkaaga ugu jeclaad jannada nooga soo dirtay in dadka dhan ay ku badbaadaan annaga keligeen maaha dunida dembiga dunida oo dhan inuu qaado kafaargud noo noqdo rabbiyo waxaan kaa baryaa qof kasta oo daawado videogan maanta kulligood inay toobad keenaan kulligood inay adiga ku aqbalaan inay kulligood ku rumaystaan inay kulligood soo raacaan masiixa si ay u helaan dembidhaaf
قفك نفتود ربيو ومداد بدباد ربيو كو مسيحين تان ربيو بركة وكادي كو كو وحيدة دايستا وكو لغن إريقا وليقسي وليقسبا ربيو نغدي كو لغن كو آن كل حجعلة سن محيهات فملكين إهلكين جعيلة وقب ندرتس آن كاقع بسن كاقع ومن لكن آن كو قرانو ملول بكو كو قرانو وان كو آمنو وادي اسكو قاهلين ربيو ومداد بدباد انتا سوحن كو ويدي سننا مقع ربي غان إبدبادين عيس مسيح آمين ومهد سنتين ولا ليال لمانتين نبدي كوركين هاهاتو نبدي لمانتين نبدي